ciyaarihii la ciyaaray sabti axad waxyaalihii ugu waaweynaa ee ugu saameynta badnaa ugu hadalheynta badnaa ayaan rabaa inaan kula wadaago maanta waxa media haysta wax walba oo la qoran number 1 ka ah goolkii garanaajo oo xalay oo ka dhaliyay naadiga Everton hadalheynta ugu weyn kulamadii la ciyaaray sabti axad waa saameynti ugu weyneed waay ee ka dhacay kulamadii dhacay maxay yeli hadalheen badan ayay dhalisay goolkan gool aan inba caadi ahayn ayuu dhaliyay Garnacho sida ognahay goolkan wuxuu gali doonaa goolasha ugu quruxda badan ee laga dhaliyay Premier League wuxuuna isku diyaarinayaa Garnacho goolka sanadka xalfada markii ay dhamaato horyaalada xalfada la bixiyo number 1 oo ka yahay ninkan Garnacho maxaa yeeli golden boot sanadkan inuu qaadan doono shaki igaaga jiro ma sheegi kari goolal tan ku qurux badan wax ka qurux badan oo hadda aan dhigi karno waa dhalan karaan waa iska dhici karaan laakiin hadda waxaa la sii calaamadeynaya goolkan inuu noqon doono goolka sanadka golden boot-ka inuu noqon doono ayaa la sii calaamadeynaya war asiga yaaban wuxuu yiri anaa yaaban oo yiri goolkan anaa la yaaban ninkii dhaliyay aa la yaaban anaga iska dhaaf ninkii Bruno oo hadlay wuxuu yiri goolka markii uu dhaliyay Garnacho garoonkii oo dhan ayaa shib isla dhahay oo yiri maxaa yeelay muxaafad iyo mucaaradba waa ay la wada yaabeen goolkan afka ayay wada qabsadeen hal mar oo afkooda juqda galay maxaa yeelay gool xale loo wada istaagay ayuu ahaa goolkaas oo imaamadan sheekadii maxaa qadar waa ayuu ahaa kaas hadalheynta dhan maanta Garnacho haysta ninkan ninka oo ku daydo Cristiano Ronaldo ayuu ku soo maanguuristay gool noocan Ronaldo aanu ku yahay inkastoo lee goolkan wuxuu si fiican ugu eg yahay goolkii 2011-kii Rooney uu ka dhaliyay Manchester City marka waxyaalihii kale ee ugu waaweynaa saameynta dhaliyay xalay waxaa ka mid ah isla Bruno goolkii uu sii rigoorada ninkii Rashford waxaa la leeyahay go'aan saxan ayuu qaatay ninkii Bruno Fernandes go'aan saxan ayuu qaatay ayaa la leeyahay maadaama ninkan waayihiisii wacnaa uusan ku jirin sanadkan oo rigoore qaadista koobaadna uu yahay Bruno sida uu saaxiibkiis ugu hadiyadeeyey ayaa xidigihii hore Manchester xataa tababaraha ninkii Ten Hag aad baa loogugu ammaanay Bruno Fernandes go'aanka uu xalay ku siiyey rigoorada ninkan Rashford marka waxaa la leeyahay niyadaada kalsoonidaada ku soo noqso sidoo kale waxyaalaha saameynta dhaliyay hadalheynta dhaliyay wiigan waxaa ku jira kulankii Tottenham iyo Aston Villa Unai Emery iyo tiimkiisa waa laga yaaban yahay 28 dibic ayay xalay imaadeen kaalinta afraad ayayna soo galeen waxayna ku dhibcay yihiin naadiga Liverpool Unai Emery tiimkiisa waa lala yaaban yahay iikana waa arkeena meesha ay gaaraan Tottenham waa ogeen bilaawga hore hoggaanka iyada soo haysay laakiin ugu dambeyn xaalkeeda meesha ku dambeeyay waan u jeednaa oo 3 kulan xariir ayaa laga badinayaa Tottenham aniga Tottenham hadda koor fiidiyo aan duubay dib u daawada Tottenham hadduusan dhaawac gelin way soconay ayaa idin dhahay laakiin haddii xidigaha ugu muhiimsan ay ka dhaawacmaan Tottenham way hoobanay taasna way dhacday ninkii 10 u watay cunuga Ingiriiska u dhashay 10 u watay magaciisa afkay ku wareeganaa ee ninkan kala shiineeska John June ma kan zone ee xidiga badan ayaa ka dhaawacmay tiimkii waa kala jabay oo kala baadiyoobay taas ayaa keentay Tottenham maanta inay xaaladan gasho xaaladda inay ku sii socotaa la rajeynayaa maadaama kulanka soo socdana Tottenham Manchester City oo draw la gashay Liverpool ee u imaan doonto marka xaaladdu ku sii xumaan doonta marka
waxyaalaha ugu waaweynaa ee laga soo calaamadeeyay ayay ku jireen. Sidoo kale waxyaalaha la yaab kale waxaa ku jira wiigan Chelsea oo wiiga hore uu cadaro dhigtay oo 4-4 City la gashay, isla wiigaana 4 gool loogu badiyay. Waxyaalaha ugu saameynta badnaa ayuu ku jiray. Sidoo kale waxyaalaha kulamadii la soo calaamadeeyay Arsenal oo hebada ku socota, waxa la leeyahay Arsenal oo hoggaanka dib ugu soo laabatay. Taas Arsenal sanadkii hore ayaa waayay aragnimo iyo waxa la leeyahay khibradnimo ugu filan ayay soo qaadatay. Maxaa yeelay Arsenal sanadkii hore 10 bil iyadoo soo hoggaaminaysay ayaa si fudud hoggaankii loogaga wareegay, 20 cisha horyaalka loogaga qaaday. Waxa la leeyahay waaye aragnimo iyo aqoon kororsi sanadkii hore ayaa ugu filan Arsenal. Tan iyadoo wadata waaye aragnimo ku filan iyo xifaaltan ku filan iyadoo soo martay sanadkii hore ayaa sanadkan wax walba waa ka dhisantaa uu leeyahay Arsenal. Markii lagu dhaho xifaaltan waa sanadkan way ka feejigan tahay. Sidoo kale bedelada waxaa la leeyahay Arteta wuu ka soo feejignaaday xidigihiisa, kuwa u fadhiya ayaaba ahaa lagu leeyahay waa tiim horyaal qaadi kara. Kulamadii ugu dambeeyey dhanba waxaa hoggaanka siinaya. Sidoo kale saameynta wiigan dhacay waxaa ku jira ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, waa la qaballayahay horyaalkii Sacuudiga ana waa ka yaabanahay. Ronaldo garoonkaas hadoo galo 2-1 waa dhashana. Horyaalkan horyaal aniga horta ma daawado, horyaalkan horyaal jilcan oo igu orod miya ma sheegi karin. Ronaldo bii la cabaayo u tahay horyaalkan Sacuudiga. Ronaldo sanadkan hadda socda sii dhamaanayo waxaa la leeyahay 67 meelahaas waa gaaraa gool. Haddaba 50 ku dhab yahay 47 soo marooya 15 horyaalka Sacuudiga hoggaanka lagu hayaa. Marka waxyaalaha kaloo saameynta leh waxaa ku jira wiigan dhacay ninkii Haaland ahaa. Haaland ninka ugu dhaqsiyaha badan ee 50 gool ku gaara ayuu noqday. Ninkan waa best player, nin number 9 oo weerar, nin dhameystiran waa ninkan. Muddooyinkan dambe 10 sano ugu dambeysay ma arkin number 9 oo sidaan u madax fudud oo goolasha sidaan u dhalinaya. 50 gool waxaa lagu dhaliyay 47 oo kulan. Waa inta oo dhaliyay iyo inta oo ciyaara, inta oo dhaliyaa badan, inta oo ciyaaraya yar. Marka ninkan asigana saameyntii ugu weyneyd ayuu sanadkan wiigan sameeyey. Sidoo kale hadalheynta waxaa ka mid ah ninkii Harry Kane ahaa. Harry Kane horyaalka Jarmalku wuxuu ka dhigay horyaal waxba, hortiba horyaal waxba aheen oo iska ah oo 11 sano hal naadile iska daldalanayso. Haddana wuxuu noqday ninkii ugu horeeyay goolal noocan ka dhaliya 15 kulan iyadoo la ciyaarin. Nin 2019 sii ordoy goolal Harry Kane saameyntiisu leeyahay sanadkan. Waxa uu ordayna waxay tahay koob inuu luxo. Sidoo kale xidigaas wiigan saameynta yeesha waxaa ku jira ninkii Julie Bellingham ahaa, xalay tiimkiisa guul weyn uu gaarsiiyey 11 gool u dhaliyay 2-10 kulan. Ninkan horta Real Madrid waa ku heshay. Waxaa lagu leeyahay 42 oo seasonkii hore uu safta Borussia 14 gool u dhaliyaa lagu leeyahay. Haddana 14 gool oo sii mara 13 ciyaar 14 ciyaaraan dhehe oo Real Madrid oo u saftay innaba caadi ma ahan. Marka wiigan sabti axad ciyaarahiisa badanaa daawanay, maxaa kaaga baxay waxyaalihii aan ka tegeyna? Comment igula wadaag, like tasaar asxaab badan igu sheergaray. Aad badan umaadsan.